مناسبة يا هيد مدى حلالك كل كلا وريجا ين وزير كي وري وزارة خيرات كبيها سمع لم باشا على شامح وزير كحصوب الدوان مدى حوينه وصوم عابي حسين عبد بوس وعنا كسو قيب قريم السويين وكبدي هاي وزير كوزارة داريما وقودها سمع لم وزير كحيان كوزارة خيرات كبيها مهدي عثمان بوري يشق لوينها وزارة سي وقهرين وحالك سيادة الله كوبان كسو جديي مزولين وكبدي هاي وزير كوزارة قاشان ديك سمع لال أحمد حاجة علي عدمي يا وزير كحيان كوزارة خيرات كبيها مهدي عثمان بوري وحين يلادين إلى هاي ميزانك حسنات كهو صارو باشا علي باشا علي وحبضان ونفوح حسنو أيون نوغات تغيا مقع بضان بوشوه وسارة خيرات كبيرة وحر الله نهاي باشا لقوم إرين لقوم الفوقين برسي شكاة جوكتين برسي شكاة قالي سبا لقوم قيي وحاطها إني قالي أو أمرو يعني رسيف وحي صنو أو أمرو طورنو لاعب كون أرسلنا والله النسيا عيار المدوة ولي وعدوا بهاي كهاي أو شاهد نوارو بحنا وزير كعصب حليا ولا جابتي أردي ما شكاها لي واحد وقت أرد بالله سو كل تبي كلادي ووقت قاعد كسر بحسب الله سو كل تبي والله نصيب غلط وحي وسواق وقارن كون سواق بتي باجي وأنا واحد بيا كمان دعانا oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 inta la soo koobanay isaga hadhow waqtigiisa sheegi doona laakiin anigu waxaan aaminsanahay sidii Cali yiri waxa ay ku dhantahay fikradda laga fikraddu waxay ku soo urursan tahay baashe intii u xil wareejinta iyadaan la gaarin oo saxaafadda u sheegay in hufan oo nadiif ah oo dawladnimo ka muuqato oo gaan sanaan sharci ka muuqato buu ka muujiyey markii uu hadlayo waqtiyada la filo in xisku tago dadka qaar wareere baa jira marka lagu yiraa waa lagu khaarajay qaar dumo khaad yaroo ismiro badan cuna baa jira waxaa midna isagaan cunin oo halkiisii taagan uu si geesinimo ah wuxuu tabarayana u sheegtay wuxuu madaxdiisa qaran ka rabana u sheegtay waxa uu doonayo ummadu inay sawirkeeda raacdo oo meesha laga filayna uu u tilmaamay ummadu oo halkii hore aan macrakada ka bilaabay bay goobtiin aniga isbiirka dhimayni dhanka kale waxa iyaguna halkaasii hadal kooban ka soo jeediyay wasiirkii hore wasaaradda khayraadka biyaha baasha Cali Jaamac oo ka sheekeyay waxqabadka wasaaradda intii uu joogay isagoona u mahadnaqay shaqaalaha wasaaraddaasi iyadoo sidoo kale halkaasii ka hadlay wasiirka cusub ee xilka la wareegaya mudane Xuseen Cabdi Boos waxana yiraahdeen labada meelood haddaan ku bilaabo waxaan sheegi karaa wax fara badan oo ka qabanay gobolka metelan marwadi jeex oo kale waxaan ka qabanay wax ama ceelal ka qodnay ama ceelal ka dayactiray ama ceelal system gelinay metelan portal baliga cas bandar wanaag geed ballaan kalgoray kalgoray lada carabsiyo waalxood dacarburu ceel gargaale gunguraha cabaarso daarsaraan calaaday xunba weyne dhulbato dhabooro dheenta caada ceel berdeya carabsiyo weli wax farabadan oogu baahan tahay inaan kuu sii sharaxo ayaa farabadan waan ku meesha suwiiba oo dhan waan kula shaqaynayaa waan ku iman doonaa si aan waxyaabaha la qalalaxlaaxina iyo kuugu yar sheego taasuna waa ku soo beegantay anigoo wasaaraddii laga qaaday wasaaradda maaliyaduna lacaga badan xanibtay oo wasaaraddu ahaydoo deenaa taana inaad intaa waqti kugaa dhicin sanadkii u dhamaanayaae aad ku kala hadlo sanka waxaa u tagtaa fiican si aan waxaad u dhiway waa deemo ku fuuli doonaa markaan iska waramo anigu haddii aan wax yar fikerkayga siyaasadeed ku darsado waxa weeyaan anigu ma yihiin nin halkan usoo shaqo tegay ma yihiin nin inuu adduunka urursado u yimi halkan waxaan ahay nin diyaar u ah waxqabad diyaar u ah maalkayga iyo maskaxdayda iyo aqoontaydaba inaan ummadiisa wax ugu qabto gabagabadii munaasabadaasi waxaa halkaas lagu soo bandhigay waxqabadka wasiir baashe Cali Jaamac iyadoona halkaasi shahaadooyin ay shaqaale weynaha wasaaraddu ku maamuuseen lagu guddoonsiiyey yacquub saciid kuuriya somaliya news tv magaalada hargeysa